midowga musharaxiinta isbedeldoonka ee jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada nairobi ayaa waxa ay dhaliileen qabanqaabada doorashooyinka jubbaland, gaar ahaan midda xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha, iyagoona si gaara u eedeeyey guddiga loo magacaabay arrimaha doorashooyinka ee jubbaland. guddigaas ayay waxa ay ku tilmaameen inuu soo saaray habraac doorasho oo aan dhammaystirnayn, iyo sidoo kale maalmaha doorashooyinkaasi ay soconayaan oo ay sheegeen inay yihiin kuwa aan sax ahayn. afhayeenka midooda musharaxiinta jubbaland saalax oo warbaahinta u akhriyay bayaan ay soo saareen ayaa waxa uu ku sheegay waxyaabaha ay xilligan uga soo horjeedaan doorashooyinka jubbaland. bayaan ujeedo diidmo iyo dhaliil qabanqaabada doorashada jubbaland. waxaa muuqata in la diyaariyey, in loo diyaariyey qaabka doorashada iyo guddiyada maamulaysa sidii maamulka hadda jira uu usii haysan lahaa awoodda taasina waa mid aan la aqbali karin danna u ahayn bulshada reer Jubbaland. sidaa daraaddeed annagoo ah midooda musharaxiinta isbedeldoonka Jubbaland waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. kow, magacaabidda guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland oo aan loo marin waddadii sharciga ahayd. labo, ansixinta guddiga oo aan loo marin qaab waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah. saddex, guddigaas oo soo saaray go'aamo cadaaladda ka fog kana hor imaanaya dastuurka federaalka iyo kan Jubbaland, oo ay ka mid tahay in odayaasha dhaqanka ka soo xulaan beelahooda saddex musharax baarlamaan si madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu uga xusho. sidoo kale xubnihii ka qaybgalay kulankaas ayaa dhankoodana waxa ay soo bandhigeen fikirkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. waxyaabaha ka socda Jubbaland hadda wax la aqbali kara ma aha. dhibka hadda jira oo aan ka cabanayno, oo ummaddu ay ka cabanayso oo dhanna, maamulka Jubbaland hadda haya oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu hoggaaminayo waxaa la rabay in uu maaragtay cid walba soo dhaweeyo xorriyad siiyo, musharaxiinta soo dhaweeyo, la tashado, guddiyada uu samaynaya kala tashado. guddoomiyaha midowga musharaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland Sheekh Ibraahim Shakuul ayaa dhankiisana ah goobtaasi ka hadlay arrimaha ka dhacaya Jubbaland. sidaad la socotaan, wax badan baa socda oo ay ka mid tahay guddiga doorashada oo jadwal soo saaray iyo arrimo kale oo la xiriira arrinta iyada ah. sidaa darteed baa midowga murashaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland shirar maalmahan u socday oo ku qiimeynayay siday wax u dhacayeen, wuxuu go'aansaday inuu ka soo saaro bayaan